halkani waa dunida tv qodob badan aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo mar kale ta socda lagu baxaya wadamo ka tirsan qaaradda afrika iyo dowladda masar oo heshiis la saxiixanayo dowladda ethiopia oo markii ku horeeyay say faafayn ka bixisa jab xoogan oo ay kala kulantay ururka al-shabaab oo weerar ku soo qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo albaabada ka xirtay saaxiibadiisa siyaasadeed iyo qaar ka mid ah baraha bulshada mucaaradnimo ka bilaabay iyo dowladda dalka kenya oo geel gaaraya 200 oo halaad u toobartay inay ka hortagaan qaraxyada ka dhaca qaybo ka mid ah xadka soomaaliya iyo kenya qodobadaas iyo qodobo kale oo daasan ayaad ku daawan doontaan warka dunida tv oo diyaar garoba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa la filayaa inay u ambabaxaan waddanka masaarida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo soo gabangabeeyay socdaal uu ku tagay dalka tanzaniya dibna ugu soo laabtay magaalada muqdisho ayaa la filayaa in maalmahaas soo aadan inuu mar kaleete socdaal u galo dalal ka mid ah qaaradda afrika madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa booqan doona dalka masaarida kaasoo xiriir soo jireen la leh jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah xaafiiska madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa la filayaa in kulamo dheeraada ay la qaataan madaxda dalka masar iyadoo madaxweynayaasha soomaaliya iyo masar ay kala saxiixan doonaan heshiis dhaxalgala oo ku qotoma arrimaha soomaaliya iyo masar dowladda masar waxay doonaysaa inay xoojiso saameynta ay ku leedahay siyaasadda soomaaliya maadaama ay masar ay kala dhaxayso xiisad dhinaca webiga niila dowladda ethiopia socdaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa lagu sheegay inay tahay xoojinta wadamada xiriirka la leh soomaaliya gaar ahaana in si dhaba looga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa wada shaqeynta dalalka soomaaliya iyo masar socdaalkan waxau niyajab ku yahay dowladda dalka ethiopia waxayna ethiopia u aragtaa inay tahay godoon siyaasadeed oo ay geli doonto maadaama ay ethiopia xilligan la daala dhacayso dhibaatooyin deegaanadeeda ka jira isla markaasna ay u aragto in dowladda masaaridu ay helayso saaxiibo badan oo gobolka kuwaas oo sii kara taageero xooggan oo ku wajahan webiga niila dhowr jeer horeeta dowladda soomaaliya ayaa ka aamustay arrimo ku saabsan ka hadalka webiga niil balse iminka waxay u muuqataa in dowladda ethiopia abiy axmed aysan la jaanqaadi doonin siyaasadda caalamiga ee dowladda soomaaliya ay doonayso inay ka cayaarto gobolka masar waxay doonaysaa in xiriirka gobolka ay xoojiso si ay awoodda uga itaa runaato dhinaca ethiopia oo iminka la daala dhacaysa colaado dhexdeeda wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa la filayaa inay sidoo kale ta booqdaan wadamo kale oo ku yaala qaaradda si loo kordhiyo wada shaqeynta u dhexaysa soomaaliya iyo dalalka gobolka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wafdigiisa waxaa ku jira la taliyaal sarsare iyo saraakiil ciidan dowladda masar waxay qayb ka qaadan doontaa tababaritaanka ciidamada dibna waxay u soo celin doontaa taageerada ay sii jirtay soomaaliya sida isbitaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya waxay sheegtay inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka dowladda dalka ethiopia ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay ururka al-shabaab weerar ay ku qaadeen xuduudka ay la wadaagto soomaaliya sargaal sare oo ka tirsan militariga ethiopia oo ka hadlaya weerarka al-shabaab ay ku ekeeyeen xuduudka u dhexeeya soomaaliya iyo ethiopia ayaa qiray inay jiraan dhibaato xooggan oo soo gaartay askarta dalka ethiopia gaar ahaana booliska gaarka sida uu sheegay wakaaladda wararka reuters sargaalkan ayaa sheegay in ethiopia looga digay dagaalkaasi ilaa iyo 17 askari balse waxau sheegay in al-shabaab ay ka dileen 63 dagaalyahan sidoo kaleetana waxa uu sheegay in ay dagaalkaasi al-shabaab horay ugu dishay sida uu sheegay askar gaaraysa 80
iyo 7 askari oo ka tirsan booliska dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya taas oo ka dhigan in dhibaatada ka dhalatay askarta dalka Itoobiyana gaartay kor u dhaafayso 100 askari. Weerarka ayaa ahaa mid naadir ah oo Al-Shabaab markii ugu horeysay ay ku ekeeyeen arbacadii xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya, waxaana la sheegay inay qabsadeen saldhigyo ciidan iyagoo cagta mariyay dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada booliska dalka Itoobiya. Inta badan Al-Shabaab weerarada ay gaadmada ay ku qaadaan dalalka ka baxsan Soomaaliya waxay ku qaadi jireen dalka Kenya, balse Itoobiya oo iska jirin weerarkan waxaa la sheegay inay ku ekeeyeen ururka Al-Shabaab. Sargaalka Itoobiyaanka ee la hadlay Reuters ayaa codsaday inaan magaciisa la sheegin, wuxuuna sheegay in taliya Al-Shabaab uu soo gudbay xuduudka si uu una ka tirsan kooxdaasi uga aasaaso gudaha dalka Itoobiya. Inkastoo sargaalka Itoobiyaanka uu markii horeba tirada khasaaraha gaaray ku sheegay 17 askari, haddana waxa uu goorta meeta sharaxay inay jiraan dad badan oo shacaba oo waxyeelo kala duwan soo gaartay, wuxuuna sheegay in booliska gobolka Soomaalidu hub culus iyo gawaari ay qabsadeen, asagoo muujiyay khasaare lixaad oo ka dhashay weerarkaasi. Afhayeenka militariga Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa horey u sheegay inay dileen askar ka badan 87 askari oo ka tirsan askarta booliska dawlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa dawlad deegaanka Soomaalida ayaa weli baacsanaya kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan qaybo ka mid ah gobolka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale xuduudka gobolka Bakool uu la wadaago dawlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa isagu ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ee howlgalka hoggaaminaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaguna ka soo jeeda deegaanada ay Soomaalidu degto ee dalka Itoobiya, ayaa faray laamaha ammaanka inay ka qayb qaataan gurimadyo loo fidinayo iyadoo lagu soo waramayo gobolka Bakool ay gaareen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaano, kuwaas oo iyaguna dhankooda ku hoggaamin doona howlgalka la doonayo lagu soo afjaro kooxda weerartay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee la soo jabaadeeyay sirooyinkii la soo dhaafay inuu ku wargeliyay inaysan heli karin xilalka sarsare ee dowladda sida wasiirada iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay inay muujiyaan dulqaad iyo deganaansho. Qaar ka mid ah sidoo kale dadkii sida dhow la shaqayn jiray ayaa la sheegay inuu albaabada ka xirtay isagoo wax kulan ah la qaadan, taasoo keentay inay xaraka muujiyaan. Siyaasiyiin badan oo juhdi soo geliyay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa iminka inay quus ka joogaan taageeradii ay taageereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligu ku jiray ololaha iyo sanooyinkii mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aansaday in dadka Soomaaliyeed ay u sinaadaan xilalka la soo magacaabayo oo aan lagu eekeyn kooxdiisa kaliya, taasoo keentay in qaar ka mid ah saaxiibadiisa ay ka caroodaan. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suurtagal tahay markii la magacaabo golaha wasiirada inay bilaabaan mucaarado xoogan, maadaama ay weynayaan danahoodii ay ka heli lahaayeen madaxtinimada Xasan Sheekh Maxamuud maadaama iyagu ay soo maalgashadeen. Sidoo kale kudurada xildhibaana oo la sheegay in markii horeta ballanqaadyo ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka aad u rajo xun, kuwaasoo la daala dhacaya dhibaatooyinkaasoo dhismaha golaha wasiirada oo ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo inuu ka baxay heshiiskii ay hore ula galeen. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iminka u arka Xasan Sheekh Maxamuud in uu gabi ahaanba soo laabay baabkoodii siyaasadda ayaa iminka bilaabaya abaabulo xoogan oo ka dhana madaxweynaha haddii iska dhex waayaan liiska golaha wasiirada. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geynta, sidaasi nabadgelyo.